الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهم بأخيرتها هذا نجلس عطاي كل عام وأنتم بخير عيد مبارك عيد ونحسن عيد سنة كون أفر بقول سجال يسطن التاريخ ذي هجرية ينو كوجدنا وعيد صنفر برنامج كني وحو كم ذي برنامج هذا فرحدة يد ما شاتك أنا وطلع لي وح برنامج كان مرتين وقاه هرتين إيمان دانا وأنا كسي هردعين وحيالها أي inoogu tala galeen kooxda sida la yaab kale isku waabaabulan ee laga daba dhacay isla markaana isku hilan ee waliba aad had iyo jeer isku duuban waa kooxda xudunta fanka aad baan ugu mahadnaqaya kooxdaasi sida ay u dhisan yihiin u qaabaysan yihiin iyo waxyaalaha ay bulshada inta badan la wadaagaan oo ay soo bandhigaan gudoomiyaha kooxda maxamed xasan xuseen digaala yare ayaan mar dhow bal hada kooxdaasi waxa ay inoogu tala gashay inoo sheegi doona balse maanta waa ciid waa ciid la yaab leh waa ciid farxadeed waxaan jeclahay in aan ugu horeynba aan inoogu daahfuro barnaamijkeenan heesta ciidan loogu talagalay kooxda xudunta fanka ayaa inoo qaadi doonta heestan halku dhageeda waxaa la yidhaahdaa farxad ku ciida waxaa alifay abwaanka daada yar waa wariyaha waa hal abuurka mubaarak cabdi yuusuf عيد مبارك عم أهم بار
الإسلام عيد العافية عيد مبارك عالم الإسلام عيد مبارك عم أهمبا عالم الإسلام عيد العافية عيد مبارك عالم الإسلام عيد مبارك عم أهمبا عالم الإسلام عيد العافية عيد مبارك عالم الإسلام عالم الإسلام عالم الإسلام عالم الإسلام تقال كسر دوو تلفيش كقرنك عيد مبارك حمسة عيد مبارك لمن شعبك إسلامك والسلام يا وحلا يا عيد ونكسن waxaan kala waan si qaas ah u salaamayaa shacabka reer Soomaaliland lamaan umad afka Soomaali ku hadasha waxaan leeyahay ciid wanaagsan ee xamso manihiin dad wajiyada maanta ku cusub waa kooxdi xudunta fanka oo ciidii wacdareedii soo qaadatay hadii fanaaniinteedii tahay iyo hadii xagga jileenka tahayba de waxa aalaabna lagu yaqaan inaan bulshada ka xaqabtirno dhan walba waa hagaag kooxdan maxaad noogu tala gasheen telefishinka qaranka iyo daawadayaashaba xamso horta oran maayo daawadayaasha waxna u qarnay waxna si sheegaya laakiin waxaan sheegayaa caawa in badan noqosli doonaan in badan ay ciyaari doonaan dhalinyaro dhalinyar badan oo qurux badan oo kooxda ka tirsan hadii fanaaniin noqoto hadii jilayaal noqotoba ay halkan ku soo bandhigi doonaan wacdarahooda waxa la yeeyaa daawadayaashuna kulli anigu hor dhici maayo hadal waxa nin gaabiyeen waxba kama tigin nin dheereeyeyna ma wada oran waa hagaagsan hadalka dee intii afkaaga aad kaga tirdana waxaan hubaa anigu inaad gacantaadu ay wax badan ka sheekayso oo runtii dadka dee ilaahay hibada u siiyay mihnadaas tumista kuwa dee inkastoo dee baahalkan waxaan la tumo dhammi ay malaha ku dhowdu luuqad ay yihiin dee la isku afkarto dabcan luuqadaha inta ku hadashaabad ka mid tahay oo dee dadka dhegahooda wax ku soo gaarsiiya waxaan jeclahay maadaama mikrofoonka ku dhiibay gudoomiyihii kooxdaa tahay in aan adiga kugu casuumo fanaanka ama fanaanada koobaad masraxa imanaya heesta heestii furtaanka ee ciideed sida la yaab kale aanu madaxa ula sii ruuxaynay kasokow heesta kale intaanu iminka munaasabadan fanaanka koobaad ama fanaanada koobaad ee aad inaan adiga kugu casuumo xamse warta waad mahadsan tahay aniga fanaaniinta kooxdeedu ma kala dhacaan fanaanna fanaan kama dhaco mana kala jecli waxaan ugu horeysiin doonaa inaan aad u cid macaan waayahay sida awalba ama inaan ama inaan midunba lagu horeysiin jiray dadkan waxay sheegayaan tarantaal noqonayso inaan iyo inaan marka waxaan ugu horeysiin doonaa fanaan ilaahay axmed soofar kooxdana ku jira daawasho wanaagsan waa kulli qofkii kubad ee lagu casuumaad ka mid tahay masraxan kooxda xudunta waxaad noo sitaa waxa sidaa hees leedahay ku dabiyo dhambaalada amba dhambaal iyada waxaa leh abwaan daayar fanaana jilaam shishee alxamiistay marna aniga walaalka yemana gudoomiye ku-xigeenkayga safaan cabdiraxmaan cali safaan tokyo laxanka waxaa saaray maxamed maxamed cigabusi musiga waxaa tumaya macalinkayga ustaad maxamed xasan xuseen digaala yare taariikhda lagu dhigay dayal baan u haystay dhibto caashaq leeyahay dacdoo
هاویکی اورته تاریخ زالگو دیگه دایال بان هستی اب تو عاشق لیه والو دین تا کود دیمیر کلو ایا لواد صورت لدا فاسده ده آنا کاما دیرانو دبتا کگو ما ایگین بابا لوڈن تا کود دیمیر کلو ایا لواد صورت لدا فاسده ده آنا کاما دیرانو دبتا کگو ما ایگین of tayil ku dansaday mar kale na digaga tayil ku malaza ay kudabib dambalaza of tayil ku dansaday mar kale na digaga tayil ku malaza ay دبیب دام بالا دا يا هايغي دغه مقل كو اديغي دوران بركاغو ديماني كوراشا نعيدا يا هايغي دغه مقل كو اديغي دوران بركاغو ديماني كوراشا albigad ku dhigante koode niyada dhaqade lawade oga hadayay saasade de ana ka dul sugayo tatabo hurte blaazi albigad ku dhigante koode niyada dhaqade lawade oga hadayay saasade de آنا کا دل سو گئیو تتبو حرت بلازی اوف چعیل کھو ڈانس دی مر کلنا ڈگا گا ڈائیل کھو میل دا آئی کھو دبیب ڈم بال دا اوف عيل كودا صدي مركلنا دقاقا دايل كمال داي كودا بيبدان بالدا يوسف عيقاك يوسف عيقاك بانو يريا يوسف عيقاك وليبا تور كان امو سي مركن دي مچاچلدو وينوطن بيني ساي بلاد اسوغو انو هيسو يان عيدن كتل بانايا يوسف عيد مبارك ومبارك والله أنا وعنا ونعكسن، أن ده واحد فيلا يا، أنا قط مكذا قط ده وان إنن إم بدن تلصي وده قط كقصة الآن، أن سكوا هيا، أن ده مرة حتى مصر هاي قط تمت عيد ونعكسن عيد دي سونفريد بنو كتيرنا، أن ده إم بدن هل سؤاله كلي يوم كويتي نيا، أنا قط أفهم لكن، واحد أن إنت تذكر قصة لي سي ولا تو واحد كقصة لي ما ركت. مانو تدك قصر كودا قص لا بعد أنت هذا هو هيك وهاي بن وهاي تجاوب دن أن تدك قصر كودا مركز دولة قصلات نوع قصلي سوا هيك أن عيد مبارك عيدا عيد هذا إلهي وحكر شيء نيو بلاط عارف ما تغب سوق كان سمو أن قدم بيسو ما تشا تلا دي يو دي بار وايد لا ياب كلا هيد أن وده هسه
dihaayo maadaama ay ciid noqotay waa dadku waa wada faraxsan waa la wada faraxsan umadu waa wada faraxsan marka intay halka gaarin waxaan si dadka ha ka harin waa war dhamaad noo qaaday heesta magaceedu waxa la dhahaa deemaqruux deemaquruux waaw mirihiidana waxa la leeyahay nin abwaan ah oo aan saaxiibanaa ilaahdo cali haybe laxanka waxa la leeyahay sikiriye way muusigana dee waa macalinkii waa digaale deemaquruux maxay uraysaa waa deemaquruux waa arki doona waa wax ka dambeeyay taa garan waa inuu arki doona waa inuu masrax iyo deemaquruux hay aad baad mahadsan Sou dalalimo, manca de dio,
dir quraishtan gor tay ma no kon so da endawa la deriso di debaisi o tuksi tuksi ma no kon so limo manka dekhio ter quraishtan dor tay ma no kon so da endawa la deriso di debaisi o tuksi tuksi ma no kon so da beio duwanaagi ha ha sawda beeyo duwanaagi tor kangarashada de qumadeli tor kangarashada de qumadeli sawda beeyo duwanaagi ha ha sawda beeyo duwanaagi tor kangarashada de qumadeli tor kangarashada de qumadeli deema qurhe ha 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 nole tuni dabba anku ta'albigo tor kan man ara anku ta'albigo hoy tor kan man ara deema qurhe ha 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 Yoletuni dabba Anku ta'albigo Tor kan man ara Anku ta'albigo Hoy tor kan man ara Waxay nusugnaaba En Masraxa Orta wan idin kala baxaya En Ruwaayada no wadan Bal hadda magaceeda Ruwaayada magaceeda waxa la yiraahdaa maalgashi maalgashi weey de marka bal wixaynu maalgashano weynu eegine waagaag aan isidanu maalgashano isla loo maalgasho ha waagaag waan idin kala baxaya adiga kooxdaada waa kooxdu xuduntu aha iyo qaybta mitaajilada waagaag ciid wanaagsan ciid wanaagsan ya bismillaahir rahmaan magaalada ilaahay waa noo nimceeyay wax walba badt badi in madamay family-geegi qurba kooda maqan yihiin nolol aan iskaga noolahay wadankaygii bashbash iyo barwaaqo nimcatul fujo dadkeena nimca fadhida barwaaqana waa taagan tahay ha iska taagnaato in waxa weeye lacagtan la soo dirayo ee la igu soo wado ilaan reerkii kaligii ma magaalada ka joogay waa inaan ka faa'iideeyo horto ganacsi inaan sameeyo way igu dhalatay in waa teeda labaad ee inaan iska kursado magaranaysay oo isku kala bixiyo de ilaan halka laba tag tagnaanayo kana waa magaranaysay arino waa qorshe in marka waxa loo baahan yahay haduu eebeedankeeda leeyahay inaan baa la xulaya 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 waa laga soo dhex saaray ilaan waa inay ka soo dhex baxdaa waxaanu habla oo magaranaysay meelahan si maraye soo maraye ku weydaaranaye wasiyel magaranaysay marka ilaahay waa keenaya hablaha magaaladuna saasunbay magaranaysay inaan wanaagsan laga ma waayo in hooyadeena waxaan ku oranaya ee lacagta soo tir dirur reer kuwa badanayaayo magaranaysay makaasuu sidaa isaga si waaweynaanayaayo run la dhaldhalayaayo naag lagu magaranaysamiyaadan ahayn ninkii marka baabuurka dhigdhigan jiray miyaan ahayn baabuurka ya waa tuma ha walaal miyaad ka ceshay nin ciyeel baa meeshan dhex dul yaayaacee oo kaa shidi mureeda miyaana kaa jajabin ahayn magaadhigayga o haddaase magaardiyaanka xaafada oo waxaan kuwi kaale walaalo maxaa markaa gaadhigayga ku tusay aniga iyo adigu ma gaadhigayga xaafadda dhan intaa la ka ilaashataa adiga xaafaddeeda horteeda hor dhegdhegtaa
ما هكا هسان ديك ديكتا والله واحد كويتي والله ما ميلها هم بدقشة كالي ما حافظها تاي ام حديقة ويديني سميلا قال ما دم بايوكا صور قشة لا ما دنها كادا دعيني ان كوشيه قيا ميان دنها هكا قرين هين روح دم رميو والا دي كالي هيا كالي كالي يفهد ايه وحيبا نتفهمينو كودو بنين مقرارسة ايه وحوي يفهنو وحان هرتو مقعا مقعايقا ها مقع مدون يا وريا روح دمر تقن وقت هدنا ويا ولا هو جرينتينو ولا سكر راعي لكن هرت قرشو وانيجي ولي وانيجي لها إنن بان لكن ده هرت قبل قلبه ده أنا وهذا الكبدان يجي حاسة وحنا ما قاني أنا وما كنا نسوي أنا سكورن تنا وحنا ورانا يا أون أنا سكر فاتح يسنو لكن هرت وانا سوق بتاعي أنا تاني مالك شو عدي تحاي ما قدر يمشيين ما كنا نسا ولا دبقة لي يا مركا إنن تان أنا جا هو يدينا مكان الحال دي نقولنا يا إنام بانارك لكن محان ده إنام بانارك ما إنام أنت على هبل أول درك يسمى قعيد ما كر ما كان ده مين وش يقول لك هذا هو سلام أرده وار نيو وانكو حقيقة إمام الدين إيو كوفي الدين إيو بكورة الدين ولا إسباع سارن جيب جي جبان ما أنت لقى بلابو وإن السياسة تكبيرة ده كي أوردني هو بريان عاقل سيدان هو ها مركاو حويه ما أنت وين أنا وين أنا حسب سمايستا وينان محو هاي السياسة كبيرة وينان كنا استا وحن كورير بيدلي وحال حلي هالسيحاني نسيتان ييل مركا وحن كوري فرسكا قيا فولي ما ديقا فردي واي في فرعون ذي ميزي فرسكا قيا فولي وينان فولا فرسكا محو هاي السياسة يا وحن نسيتان الزيمة هاي يا ذر والله الدنيا ودت كني هول بدن أويك سوق راعيان أويك مشغولين يا إن هذا السيزن اللي مسعون يسوي وين عند ما كنا سجين يدا وشرا يشتغل كسياسة يا يا منك كشو بتر يا يا أبتي الله وحنا كنا أبتي على أبتي سكورة أبتي ما في عندها ما شاء الله إيه بريها أنا أبتي وحن كوري ولا وقرن لأي هاي ودت كي واد وبرير يسوي وحن كوري أذكون بالك ودي دي يعني إنك هالكن عمر هالكن عمر وحنا نتقرن إذا إيه والله عقد abti baashaasi baashaasi waa tan imika geeyada u fuulayo baashaasi ma aha geeyo looga fuulee idhigayso hey abti hortaan ku waramadee waa kartay anigu waan igan deni kala aqta haysta waan kugu ogahay abti waxa soo wax walaan abti bergan bergan yara waxaan shaqeeyay un baa ilaahay idin nimceeyay alxamdulillaah dhahda abti ma la shaqeeyay abti disu garan mayse ha waa taad hooyada abaan kuuri abti walaal kale ma yahay aniga mooyane kuwi kale maxay ahay kuwi kale diso ku miyiga joogay adiga raaciye abti ha warka ay imey sheeg markaasi en marka abti he abti horta waan tagay waxaan doonayaa inaan xaga qurba ka soo noqdo waa gartay en qurbahan ka soo noqonayo ha waxaan doonayaa hawluhu dawa badan yihiin waa gartay gowdi lacag iyo awri baa iska daadanay daalay waxaagi baa waadi en dabadeetana en waxaan doonayaa inaan hawl ku sheego ko soo daabti hawl baa ku sheegay diso abti gamay waxaan doonayaa inaad gabadhi doonto gaba ha ta macid kala ku doonay dadkii Soomaa ogid inaan anagu wax mid kala anagu waxaan raadmo taqaana qaar baa iska oranay abtika waa nacas waa nin liita wallahi waan sheegay waan waro farq sheeydan u meel dhow qaar baa go'an murmay bisan ku wallahi islaanta islaaste u dirba ay waan ku yiri abti waxa waxaan doonayaa gabadha ay doonto qodhay xirad ilaa nin lacag haysto aan gabadh qabni waa waali ya abti abti mar hore ay ahayd inaad isku lacagna aniga ay weydi jeeg gabi imka ku qoraya ilaa ku jeeg mooy wax kale ma qoray abti fariibaad lacag baad ii qoraysaa ma aha gabadho adiga wariyaa abti he waxaan sheegayaa inaad lacagta intaad qaado gabadhu ugu doonto abti ana gabadha ku doonaya gabadha ugu wanaagsan ee ugu xushmada badan ee ugu sharafta badan ee ugu quruxda badan ayaan kaaga doonayaa hablaheen abti amiyada aniga ugu qorsoonayn way waan ku qorsoonayn hadan maxaad iga soo doonta ugu imaado abti aniga kale waxaan is qabsanaa ana adiga helaysaa waxaan ku isugu imaadno sheegna wataa walla wataa kuna door igu doon bal aniga gabadhu uni keen lacagtu ha baxday أكون كلام بركيس من تاي إنت يا ها وا وا عذان وعذان وحيق وعذان أبتي وارمرن ما قال أبتي أبتي ما إن ما لا بقول ضربة ما لا بكون كشيء أبتي والله بعطون كم بانكوري لا بكون ما هوريري نمك نقطة كنا لعكتي بقى هذا نسا إن لا بحاتي لا بكون ضربة لا بعطون بانكوري لا بعطون كنا ضربة ها بالقبر نقول كأن عادي قرب بدنا نقول ذل بمدوني أبتي ولا شيء بقى هدي يدي يقول بنا إذا ولا شيء بقى كل شيء وحاسو حول وحن كوري بدو مركتان كلام كوشة يا أبتي دون قبر تقول abti aan kugu soo noqdo waxaan ka maqanay wabile ya haye haye abti ah mala
waniyo dembalaha siiruyadana waxaan ka garanayna waa reer dembalaha weeyaa horta waa mashaallah de inin ma inan balaweeya waxaan ku ruwa la diidaya lacagtana hallay waa bataan faraska imiga ku fuulayo waxaan ku wala in ku wanaagsana walaashay baadashay siyaasadan ba ku galaya lacagtan maxay wareerinayo waan ku awl waxaan islaade hawl sameey laakiin ilaahay markuu wax kula doonayo de adigoo iska taagan bay ku soo doonataa tan siyaasadda ku galay isagana dameelaha Soomaan ma soo diiday aanan de maxaa garanaysa halkaas yaa yara sida khayr bin qorsa ha kaalay walaalo cadeey quruxay sida shalmadaadu cadeey baad u cadahay allah dhulbi ku qabaysatay kaalay waxa kul wax ku weydii ee nahay dhamaar reeraha kaalay walaalo pressure ex aniga magacayga waxa la yiraahdaa muxsin walaalo kama meelahan ba gala wadi taqaan waadiga gaariga meel kasta ciyaalka ka xiliya marka inuu wanaagsan baa tahayo magaraasay la dhaqan karayo reer magaraas kaalate wuxuu maxay naga wareegaysaa sidii shimbir malabta na heede walaalo ka na heede ragu ma dadba ka cunaan baa lagu yiri stech iyo shaytaan kiska naaro nimba maanta igu horeysa aragtidiisa yaa de hayna na kaalay anuu macamishi baan soo raay ka raxo waxa ma tiraad balahay waxaagu waligaa ma nin mad inda saare waligaa ma arag ragu buu iga carari jireenay ya arhe dhana gaabad galnay waxaan laga yaa jir nahay waxaan ku heediyay waxa laga walaal heedhi horta waxaan iska qaad saacad bay igu socotay dukaankii baa lay diray oo lay xisaabinay hadii aan si raago calculator baa lagu dabastaa ha walla waligaa ba guriga kama soo bixin gabadhada bilaan hee hadii haysa dadka waxaan tabay waxaan ku heediyay walaal waxaad aniga ii sheegtaa horta walaal aan isbarano magacaaga ii sheeg ma garatay aan isbarno magacaaga ii sheeg halka degta xaafadana ka degta kama aqaano de wajigaagana walaal aan arko qodhay xirada bismillaah ka arim hoobiye wajigaaga dhacay wax bismillaahi rrahmaan rrahiim na walaal waxaan ku weydii walaal ya baas shaxda kugu ciyaar waxaan ku oray kaale quruxay kaale iska falxmo waxaan ku weydii oo ilka jax dhanba ku maqanay wallahi marka naayay goostambeed ku dambayay ma wax kale kuma jiraan waxaan ku weydiiyay waxaan garanayay markaan iska qaaday inaan ku tusaba ma yahay may walaalo ma niyadda ha iska dilin waa qurux badan tahay wallahi waa qurux badan tahay ilkaha waa la geliyay waxaan ku horay een magacaaga maxaa taymkiina waa dhacay ma joogorta taymka mid kale imkay noo bilow shayn baa lagu qabtay imminka bilow waxaan ku horay laba minit sibaa lagu dhahay gurigaa kuma soo noqonaysid magacaaga meelan tagra ma haysto na magacaaga noogu cali haa magacaaga noogu cali muhub baa lay dhahaa muhub xax magac wanaagsan baa lagu bixiyay aadna waa iska qurux badan tahay dadax baa tahay inkastoo iska dumistahay ka far the face attack the body baa lagu oranaya magaraas wajiga la iska qarnaynta kale waxaan ku oray adigu horto inaadeer arin baa loo baahan yahay kowdi soo maadaro ragga isma dehay maxaad la goobyaalaysaa bilcaadi sud naa ma dharkaad xilligaa yaalkariga kala baxay hayaay rag ma maaqan kulahaa haddana waa waxaan ku ori walaalo heede stetio sibaabiya ya kala weebiya ke sirwaarkan eeg sidoo yahay dabal joog hayaay walaal iyo bille annaga u xaragnay wariyaha in walaal dehayga xishootin hadaba eeg waxaan la isku waxa samaysaa he in waxaad aniga ii sheegtaa oo kaliya fiimada haye waxaad ku tiri halkan kala soo ma ha waa sax inuu wanaagsan baa tahay in orto laakiin caydayga daaday maay kuma caayin allah naay ka dheer ab yahay toona malihid waxaan doonayaa adigu inaan qurux badan baa tahay in xoogaa yaroo iska diifiya daranya ay waxba ka muuqdo waxaana daranya maay dawaan afkayga ka dhacay hayaay imika ka dheer daray kulahay caayina ka waran caayo kuma caayo eeg ilkaha ma garanaysaa ilkahaaga quruxda badan wala si qurux badnaysiinaya salaaha ha ana dadkaadi na waxaan ku nuur baa sida kaaga bixi doona waad warwari markaas la isku ka daawan sida muraayad ah kowdi ana ku maal gashanay kaale maalgelin heer caalami ah xaggan istaagay anigu bal xaggan ba iska soo istaag kaale iga fogo waayay waayay walaale waxba noqon maya sidii hata ku soo dhawaaday may ragaale halkaas dadka ka talaalaanay walla ha qufa hindisada marka hay dhawaan way kuma dhawaanay xagaa boo iska istaagiye ha waxaan doonayaa balan iyo xadiin aad la gasho faraha ka hadlina afka ka hadalo ku sidee nade ilaan min yihiin curyaani ragga magaalada sanay u hadlaan faraha ka hadlaan miya na wali waan ku khafifna waxba asalay ilaahay waxaan maya afka ka hadal afka ka hadal mayne aad gacanta igala hadlaanige na way xagaabo waxaan ku ha xagaa fiq idigaysanaade inaan wanaagsan baa tahay
kowde bala waxa istiriday dhuf baraka galin kuma soo gaariyaan ma yaa taa tonto eegi ba kooda taabe yaa ah wakare fit na heede waxan u baahanahay oo kaliyata ma tahay qofku aan leh ma tahay qof meel wax la dhigan karo ha wa hay ha wariyo iskriita chora ka qadars waxan gooburi street ba tahay in hadaba aan wax isku ogaano waxaan isku ogaanayna inaad noqoto inuu wanaagsan u diyaar noqon aan magaranaysay anaa ku soo dooraya anaa reerka wii manaya adigana anaa wax kale ka dhigaya aniga markaad falxumadeeda aragto naga magaalada cascasbada iga raacaysay waxa dhatan shuniyada laga ciyaar gebigeedu bal cidlay waxaan ku hor walaalo niyada iska dhiso naana ka qurux badan tii anigu ma arag labadayda indhood rasaarin naa kalena ha eegna aniga mooyaane intee qor ka yar tar wayay waxaan ku hore in waxaan ku hore chok chok idigeyso sun kuma xidhmiya la de waxaan hadna hada ma sunna aslimeed ku xidhnin maxay isli ha na waxa garan walaal hada luqadahan ma iyo ku hadla oo ka dhacayaa eh masruurkeygu ha na hada waad soo adun ba soo qabanay shaqada lagu diray halka badan waxaan idigeyso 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 waxaan doonayaa inaan dadkiina isbarno inaan adiga si fiican isku dhexgalno marka de inaan aan ku helo adigana isagu dhaqsiya badal leeyahay waxaan ku geynayaa meel erada beauty salon ama waxa weeye dad garanaysan meel aniga dhinaca xiranahay leeyahay waligeen inda xiran ama arag surwaalka ma adartay dhuban dhuban tolo maxaa lagu talay dawaarka lagu soo tolay nadahana falanqayn anagu ba kumaanan ilaa waa adiga gabiga guud muddo in ama digaalkii samaysan kiba ko na heede dabay oo dad boodigi yara caayo isku yara kafta waxaa si walaal ma dhuxul baa dhabay caayo ma kooyn nagii walaal ma dhuxul baad ku cadayta ma dhuxul ka fana cadaynina tani isku ka dinba kuma dawo shaki waxaan ku hore ma yana bari wax haa soo gudeyo buurtan ka soo dulka fay moogto inta afka la garay marka dhagax afka waa iska caadi taas way firiye hadaba firideedii ee u baxay u baxay xiboy shacniye dadi xiboy subagay falxumadi soomaalida kale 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 ee wax weeye saasayno balana may farta ha soo fiiq walaal heede arheedu waxa tan idee waxa gabigeegu waxay ku qabsatay waxa loo oran jiray wixii xukun military na heede hayaay arma wixii la sheegay waxaan ku walaal xagee iska istaago oo sirwaal ku sii ararayaabe talo iyo xaguu ku socda baa la yiri bas le iblatan xurti gabal kugu ridbay doonaysa nama heede haa dhaha tabo inagu waxaan wadnaa waa kalka xal iyo xubii walaal hadda bad aan igana hay walaal magranaysay ee yaa saas amarkaaga jiray haa kala he xilma horta aad ku gudbisay aad baan ahay ragam yaa laga turka weel loo soo dhaweeyay bisinka soo kuma sheegina kuma aan dhahay gabigoodu waa ka soo horeeyaa wagar nahay dhaw wax meel iska soo horeey weeyahay bal adiga taadaba ku yeelay waxaad samaysaa ina mariyo saasayno balana iminkana galabta gelinka dambe suukankeen koofeer baan ku geynaya daktar halkan oo ilkaha lagu hagaajinayo ku geynaya gabigaaga wax kala laga dhigaya waa in la iska weydiiyaa ma garatay adiguna aanad halkan ii joogtaa anigana aad ku jooga ma garanaysa haya waya ina mariyo ina mari oo waxa samaysaa gurigu waa keebad ku tiri gurigu ha sijeedki waya sijeedki halkan baawrka dhigata ma arag he akteed laakiin ma abahay ku arkin ilaa waa leedil haday kala nada cid ku dilmaysay leena ma kanaag baad nin kuma la gashay soo nigan wax ku sidee sana ku dhagax dhigay adiga soo nigan ku dhagax dhigay nin baa u dhawaan baa lagu raadiyay lagu qaadaba arka khalas weeye na meel dhaw xariga ka jiraya bidoolanta ma dawa dhagax dhigay la xariga xiriya xarigu samaa hasad moodi sad moodi ma aha eeg ma maqashay madaxdi baa meesha dhagax dhigtay marka dhismihi la bilaabay hadana xarig baa laga jiraya moogti walaal ay raagsadaaniga tukankii waa diga lagu goysay bye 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 waa yeesaa sayno balana gabta yaan ku wayn hoy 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 galabti yar ku way iska dhaga xidnaatay horto waa reede soo ningan bad galay laakiin te horto nin qiyoon biyo iska ma dhowre inantu waa deha maadaama casri la gaaray inanta beauty salon ba lageenaya face wash ba lagu dhaqaya waxaan waa laga rugaya waxaan marka laga rugaray de dhaqtarkii dhak ilkaha joogo waa lagaajinaya en weenu dib ayaynu ugu soo noqonaynaa en waliba iyo qaybihii ugu qosolka badnaa ee ugu xalada badnaa iyo waliba sirtii aan idii qarinayay balse kaalmihii dhinaca heesaha iyo munaasabadeenan ciidda ayaynu dib ugu noqonaynaa ayaan ciid wanaagsan baan kuleeyay marka hore aad iyo aad ciid mubaarak kula caamaanta bakhayr maxaad nu qaadasaa waxaan qaadayaa hees jacayla waw
waxa iska le een abwaan yusuf la yiraahdo waa hagaag een laxan kan waxa iska le abdusalaan muusiguna waa yar ka sanadka yar waa tigaale barashada ishqigu hurto igu hurto nafta opposition igu bahkan gacal ku yihi igu bahkan gacal ku yihi barashada ishqigu hurto igu hurto nafta opposition igu bahkan gacal ku yihi igu bahkan gacal ku yihi kalay bashahay alahay in aan mar kale markan u baaqaya mid ka mid ah hablaha een kooxda een xudunta fanka waxaan u yeedhaya een Hani Bashir waani Daunus way een heesta noo qaadayso heesta waxa la yiraahdaa balag
مست اريد احس كلي ابوان كيد ادبان الكاد والسلام يا وابان ادي وقال ادي ادبان والسلام يا ان صاحب كيد سوان اكسن لحن كانوا احس كلي انا ليرد قفر داس نابان كاد والسلام يا انا ليرد هذا قفر دا قفر دا موسيقنا موسيقى انا نبقى ليرد هذا وصاري سنا ادبان كاد والسلام يا ابقى وهكاك عدكنا وطاموس وي Hey, hey, be dancing in a yoke.
aniga baabahdaydi mid kala la baydo la baydo balas ilulaye hay hay bidansaninayo hay hay bidansaninayo aniga baabahdaydi mid kala la baydo la baydo balas ilulaye